Assalaamu calaykum daawadayaal. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay generaalkii reer Iiraan ee Mareykanka ku dilay dalka Ciraaq. Qaasim Suleymaani, generaalkii saameynta weyn lahaa ee reer Iiraan, ayaa lagu dilay duqeyn uu amray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump xilli uu ninkani ka sii baxayay garoonka caalamiga ah ee Baghdad ee caasimadda Ciraaq. Generaal Suleymaani oo ahaa nin 62 jir ah ayaa waxaa lagu tilmaami jiray maskaxda ka dambeysay saameynta militari ee Iiraan ku leedahay Bariga Dhexe. Dilkiisa waxaa durba laga dareemay gobolka oo dhan caalamka, iyadoo suuqyada saliidda ee dunida kor u kac ku yimi, waxaana laga cabsi qabaa inuu xaalku xumaado. Qaasim Suleymaani wuxuu dhashay 1957 wuxuuna ku dhashay gobolka Kermani ee dhaca koonfur galbeed ee Iiraan. Dhalinyaronimadiisa ayuu ku biiray ciidanka Iiraan, iyadoo si weyn loogu bartay dagaalkii dhex maray dowladda Ciraaq iyo Iiraan sanadkii 1980. waa meesha ay kasoo bilaabatay saaxiibtinimada kala dhaxaysay hogaamiyaha ruuxiga reer Iiraan Ayatollah Ali Khamenei oo si dhow ay u wada shaqayn jireen. Generaal Suleymaani wuxuu ahaa mishiinka wada howlgallada Iiraan ee Bariga Dhexe, baritaarka militari ee reer Iiraan siisa dowladaha Ciraaq, Suuriya, Lubnaan. waxa uu ahaa udub dhexaad. ninkani wuxuu sameeyey maleeshiyaad badan oo dalalka gobolka ku fidsan si ay u fuliyaan danaha dalkiisa, qaybna uga qaataan isfidinta iyo saameynta Iiraan ee gobolka. Qaasim Suleymaani wuxuu ahaa hoggaanka ciidanka Qudus oo lagu yaqaano Bariga Dhexe, isla markaana ka mas'uula howlgallada Iiraan ee wadamada ay danaha ka leedahay. Saameyntiisa gobolka ayaa sii kordhaysay sanadihii la soo dhaafay. Siyaasadda dibadda iyo gobolka ee Iiraan ayuu udub dhexaad u ahaa. waxa uu ka shaqeeyay xiriirka dowladdiisa iyo maamulka Bashaar al-Assad, isagoo kooxda Daacish la galay dagaalo adag, isagoo intaa wixii ka dambeysay ku xidhiidhistay gudaha Ciraaq oo uu awoodo badan iyo galaangal ku lahaa. Sanadkii 2007 ayuu Mareykanku bilaabay inuu beegsado ninkan, markaas oo ay saareen cunaqabateyn isaga iyo cutubka uu horkaca u ahaa una magacaabeen argagixiso. xilli 2019 ay gebi ahaan magacaabeen ciidanka kacaanka ee reer Iiraan argagixiso. madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ciidamadiisa ku amray inay dilaan Generaal Suleymaani maalmo ka hor markii maleeshiyaad ka amar qaadata generaalku ay weerareen safaaradda Mareykanka ee Baghdad. Mareykanku wuxuu ninkan u sheeganayaa 10 askari oo Amerikaan ah, sida lagu sheegay warar ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee loo yaqaano Pentagon-ka. diyaaradahan cidina wadin ee drone-iska ee Mareykanka ayaa beegsaday subaxnimadii Jimcaha xilli uu ka baxayay garoonka diyaaradaha ee Baghdad. waxaa galbinayay maleeshiyaad ka amar qaadata oo deegaanka. taliyaha maleeshiyaadka iyo 5 kale ayaa kula dhintay generaalka, sida ay tilmaameen xogo ka soo baxay goobta. Iiraan waxay wacd ku martay inay jawaab aanu Mareykanku mahadin ka bixin doonaan dilka generaalka. hogaamiyaha ruuxiga ee reer Iiraan Ayatollah Ali Khamenei iyo wasiirka arrimaha dibadda Mohammed Jamaal Sharif ayaa labaduba ku goodiyeen inay u argudi doonaan generaalka. xukuumadda Iiraan waxay durba magacowday hogaamiye cusub oo xukumi doona ciidankii Generaal Suleymaani. baroordiiq ballaaran ayaa laga bilaabay Iiraan. 10,000 oo dalbanaya in loo aaro ayaa isugu soo baxay wadooyinka caasimadda ee Dahraan. qiimaha saliidda caalamka ayaa kor u kacay wax yar kadib markii uu soo baxay dilka Generaal Suleymaani. Mareykanka ayaa ugu baaqay muwaadiniintiisa inay isaga baxaan gudaha Ciraaq. lama oga tallaabada ay qaadi doonaan Iiraan xilli xiriirka u dhexeeya xukuumadda Washington iyo Tehran uu sii xumaanayay bilihii la soo dhaafay. mowduuceeni maanta intaas ayuu noogu eegyahay. haddii aad ka hesheen fadlan subscribe saara channelka.